shirkadaha waaweyn ee la jaanqaaday horumarka oo ku talaabsanaya dalka Soomaaliland ayay ka mid tahay Zacdadiin waxaanay soo bandhigtay agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qurxinta guriyaha agabyada loo isticmaalo iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaaran oo u sameeyso bulshada kala duwan bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waqtiyada kale ee ciidaha waxaanay soo bandhigtay adar kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayso farxadda maalmaha ciida isla markaana ay u sameeyay qiimo dhimista ugu ballaarneed haweenka iyo waliba dhalinyarada iyo caruurta yaryar iyo ciroolaba maamulaha guud ee Sacadadiina mudane Cabdiraxmaan Axmed Ciismaan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay qiimo dhimista ballaaran ay u sameeyso bulshada kala duwan ee ku dhaqan Soomaaliland Sacadadiin taasi aan ugu soo bandhigayno qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran oo isugu jirta qaybta dharka qaybta guryaha taasi oo ay sanad walba u helaan chaanis aad iyo aad u fiican oo ay ka faa'iideystaan oonu leenahay ku soo dhowaada carwadii aad hore noogu taqaaneen oo ahayd si sharaf leh laydinku shaqeeyay oo jajaban iyo tii furniture-ka oo aad ku heshaan discount aad iyo aad u ballaaran oo macaamiisha iyo kuwa kale cusub ay ka faa'iideysanayaan waa su'aal fiican walaal sanad walba tayada kor baan u sii qaadnaa sanadkii horeeyay sanadkan tayadu aad bay kala duwantahay dharka dhar kasi quality fiican waxaa laga yaabaa in wadamadii hore laga keenay wadamada iminka laga keenay ay kala duwan yihiin markaa quality-gu sanadkan ka tabsan yahay hore sidoo kale Axmed Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Sacadadiin ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyay dalalka ay ka soo qaadeen dharkani iyo tayada ay leeyihiin ay u soo bandhigayaan bulshada ku dhaqan Soomaaliland discount fiican ayaanu sameynay sababahan discount-ka aanu sameynay waxa weeyaan wadoogeydeen waqtiyadii dhowaa in dalka abaaro badan ay ka dhacday sababta awgeed ayaanu discount u sameynay waayo waa inaad dhinacna aad ka eegta dadkii oo aan isku jirin dadkii oo kala jeeba qaar aan waxba haysan iyo qaar wax haysta marka bulshooyinka reer Soomaaliland waxaan ugu hambalyeynaa aan ugu bishaareynaa inay nagala soo qayb galaan carwadaanu furi doono Umar Shafi Televisionka Caalamiga Badacs 24 TV magaalada Hargeysa.